wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed u qabatay tababar ku saabsan hoggaaminta isbeddelka leh ee la xiriirta xirfadaha dib u heshiisiinta iyo dhaxdhaxaadinta ee wakiilada shabakadaha haweenka. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay haweenka kala socday hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn. Tababarka ayay wasaaraddu ugu talagashay in ay ka faa'iideystaan haweenka Soomaaliyeed si ay faham fiican uga qaataan hannaanka dib u heshiisiinta iyo dhaxdhaxaadinta. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay tababarkan ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka kororsadeen muddadii tababarka uu socday. Deeq Cali, waxaan qayb ka ahaa dadkii ka qayb galeen tababar ee wasaaradda haweenka ay bixinaysay. Wuxuu ku saabsanaa hoggaaminta iyo xalinta khilaafaadka. Waxaan baranay hoggaaminta noocyada u kala baxaan iyo xirfadaha qofka hoggaamiyaha looga baahan yahay. Sidoo kale waxaan baranay dhexdhexaadinta, muhiimadda ay u leedahay dumarka inay dhexdhexaadinta ka qayb galaan. Sidoo kale waxaan baranay sida qaabka wax loo dhexdhexaadiyo, khilaaf muxuu yahay, nacyada uu khilaaf ka imaado iyo sida loo xaliyo, iyo dadka muhiimka tahay inay ka qayb galaan markii oo khilaaf uu dhaco inay dhexdhexaadinta ka qayb galaan. Awalan magacayga Seyna Maxamed Shaqsuuf. Maanta meeshaan waxaan ka baranay sida loo xalinta iyo khilaafaadka, sida khilaaf haduu dhaco loo xaliyo, qaabka loo xalin lahaa aan meeshaan ka baranay. Waxaan meeshaan ka baranay ay ka mid ahaayeen waxyaabaha aan meeshaan aan ka baranay maanta. Khilaafaad marka la yiraahdo, dhammaan dadka oo dhan waa wax waajibaad oo ka saaran rag iyo dumarba uma kala laxan, maadaama aan leeyahay khilaafaadka dhacay oo inta badan ay juhdiga ay ku bixinayeen ragga, ay dumarkuna ay dhabarka ahaayeen. Haddana waxaan leeyahay kolleyba ragga say ay horey u soo hogaaminayeen, haddana ay sii hogaamin doonaan, laakiin waxaan leeyahay inay gabdhahna ay fursad siiyaan, ay chanes ay kaga faa'iidaystaan, amaba ay awood loo siiyo sidii sare looga qaadi lahaa ka qayb qaadashada xalinta xal u helidda khilaafaadka iyo mashaakilaadka ka jira. Kusimaha agaasimaha waaxda horumarinta ee wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Deeqa Cabdi Cumar, ayaa ka hadashay ujeedka tababarkan ay u qabatay wasaaradda. Haweenka horumarinta xuquuqda aadanaha waxaa sharaf weyn u ah inay soo gabagabeyso tababarkan looga hadlayo xalinta khilaafaadka iyo hogaaminta wanaagsan. Tababarkan intuu noo socday waxaa ka faa'iideysatay bulsho kala duwan, bulshada qeybaheeda kala duwan, taas oo runtii kasoo laabatay feedback aad u ballaaran. Sidoo kale wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha waxay markasta qabataa tababaro noocan ku saabsan si gabdhaha Soomaaliyeed u ogaadaan doorka ay ku leeyihiin, amaba loo tababaro doorka ay ku leeyihiin, ama wadan Soomaaliyeedna ay u ogaadaan hogaaminta doorka ay ku leeyihiin. Wasaaradda waxaa sharaf weyn u ah in ay tababarkan iyo tababaro lamidaba ay qabato. Waxaa idin kaga mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkiini. Tababarkan maalmihii lasoo dhaafay noo socday, sidoo kale casharada aad ka barateen iyo feedbackeena wasaaradda kaliya ma dhaheysa waxa aqaana, laakiin bulshada ayay soo dhexdhigaysaa wixii si ay feedback fiican oo qurux badan ula laabato. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle, TV Muqdisho. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن، وهذه جول، هذه اختيار، وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور. شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana gool kulaadka cayaartoyga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, oo la laagay fursadda kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel, adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami.